السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلن توم حلو ونكسن دم على خياته ودنا خلاص عطا كسر دواد وبرنامج كين شرع مال وتطبات كستات خلاص عطا دون تان تلفيش كعالم جيستار تي في برنامج وحدين تدين دون تان جوا هنداود وحالا مطلق إن برنامج كأساسيس وحي هيدا نروح برنامج أرما خصية شرعية حتى نقطة هبوجيس تعودها عدالة السجن يوم شرعك للجتسان تركويانا وح حلقتك وبعد نروح مرت شرف أه هي بقى أنا جهيل وتوضح حقوق الإنسان ورقراقة بلشي تضبطي السنوات ذو دنبين وحيو كجرتي ورد رايتك كسر دوا وما تنتهي هنا واندوا هاي ما أنتم حمدون إنه هي بينك هذا النوع أرما خصية تستورك جمهورية سومالنا وحد بالفافاهين كل نغسي ساقور معي على أنسحي تستورك جمهورية سومالنا سا وام حقيبها وكل دوان ويكوكو بيها تستورك هنا أتناكو هم هنغير برنامج كان قيمة والله إن برشة الله وصل بندقيه إنه برتان حقوق محل هذا شروع ذا ذلك إن دستورك وحوية وشرعة إن شروع ذا قارن وشرعة هجامية أما مركز لقي ما الدين تو شرعة كوباد ودن كله معامله إن دستورك وحولية هي دستورك سمالنا وحولية هي تاريخ دير تاريخ ده صار كسر بلا بنتحل لقي حرية الدبلة الله صار نقضي الشرب على ذي ذي أحد ذي ذي لقلي إن مدة نصوص سعودي مركز يجوه رئيس وحي برلمان كسمالنا أنسيين إن بلش ذا الله قاعدة أبريل صدق كذي 2000 كي إسلا سنة كي كحيجي إن كوبي صدق كي مي أي تستور كأي بلش ذا سمالنا كأنسيين عد أغلبيت أه أو بقول كي بتدبي السجاشنا مكا وام حقيبه هو كلا بحط إن وحويا تستور كن وحويا وح كشرة تستور رضا وبلارن مركا الدنيا ذا اللي إيوه وح وككوبي هاي بقول يصدن حن حلا قضب هدي قيب قيب لا إجن وح وككوبي شن قيبت وآد مهمة أو قيب كستابة حمبارسنت هاي إن حلا هذا شروع يحير يقضبه بلش الآدي آد مهمة واه مين شتاهي ويقيكم هي سم قيبها كلا أتهموات كستان مسرح وقاي ها وح تستورك وبقول يصدق كويس هو ده مهمة أيها هذا نوح أولي قيب أي أبا أبا المواطنين تسمعنا أبا هين هي قف كستاب إنه وقاعد إن مركا عن لأن هاي مواطن تستورك وح عنك هي كلمة مواطن كلمة مواطن وكلمة بلارن أو إد كستا إسكاد حركة كرتو أو كمرن إن محل ده وحل ده discrimination كأما إن إسكاد حويده مركا إن قيبت كوبات حبنتي نصدحات أو أه محل إذا قيبت أقوم هي مثلاً تستور كأنه مواطن كستابة وقاعدو ما دام وياي مواطن وضن كولا شيء أو محل إذا كنا إنه وقاعدو قيبت هالسمر كأد بأبلارن تاي إن وحوي إن وحقوق ذا قفكة إن حريات كأساسية هي واجبات كسارن مواطن مركا وحاي كبلا مسا قضب كمحل يكوبي لباتنات وحنا كده ما نسا قضب كل حيسة ضنات تستور ك هدي أنا يردوا استأجنو قضى بذا ووسيمهم سنة كشرة وح كم إذا قضب كلب يلا باتنات حقوق السياسة ذات بلشوا إيوه حق دارش المواد كله قضب بس وح ينقي حيا مواد كسته وبوحية شروطه إن حير بارا كفر عمي قضب كلب يلا باتنات أو حير كدور شوي كلو ما عمله إن حق لي هاي إن ومحل راه دو هني يسوت هاجو الله دارته إن هدي أنو هلا هاي إن إنه وح دارته كان قيب قري كرا حسبي كست أو سياسة ذات يسوق مبدي يسوق الراعية أيو حيو قطب كاس أدو الشيء يا قطب كوك حجة سنأتكم يمكن حويا هو حرية دق دقائق السبب لك مواد كست وح دستور كان السيء إن أوليها حق إنه درين كيسة أما فكر كيسة كو عبر كرا حب محل مظهرات أو كلا أما حب إسبابل وكو عبر كرا لكن وحل ربها حب بس لف تركيس إنه وافق سنة هذا حيرك أمنك إنه أمني أنا وحبي يلينين. قضب كلو آد مهمة باتشرة وقضب كافر يلباتنات وحق النلش. نبت قليين تتشرك. حق مقع السميدة. قضب كاسي وحذر كيسا إنه ميسان آد بدن ليه. تستور كأنه وحقو آدي آد وكرامي وأتكينية حق قفق النلش. نلش يسا قفق إنه نولاده وآن لدلين. إسلامر كان آن لتشردلين. تشردلكو هير كستاي نقطه ووحاران اه او كريبان حق مغعصنيدا قفك مغعيسا شرفت له اي لو بخيي ان لو الااليو او ان مغعيسي لغا خربين او انانيسي وحا لو بخين
qodob ayaana xubintan ugu muhiimsan dastuurka ay ahayn muwaadin kasta uu barto waxa ku jira qodobka 28aad waa maxay ciqaabi sa waa maxay dambi waa inuu muwaadinku fahansan yahay maxaa ciqaab ah sa maxaa dambi ah dambi kasta oo maxaa la yiraahdaa muwaadin lagu soo oogo waa wax ku qeexan xeer ciqaab kasta oo lagu ciqaabayo dambiga maxaa la yiraahdaa dhibaatada ka dhalatayna waa inay qeexnaataa waxyaabaha qodobada aadka u sii muhiimka waxaa ka mid ah maxaa la yiraahdaa xaqa dacwada iyo istifaaca muwaadin kasta oo Soomaaliland u dhashay waxa uu leeyahay xaqa inuu istifaaco marka dacwad lagu soo oogo ayuu leeyahay oo la siiyo xitaa haddii aanu haysan lawyer in ay dowladdu mas-uul ka tahay inay lawyer u qabato qodobada aadka u muhiimka waxaa ka mid ah xaqa qofka xorriyadda laga qaaday kaas oo ka kooban maxaa la yiraahdaa 9 xubnood ama 9 qodob oo yar ka sii kooban qodobkaas oo kale muwaadiniinta Soomaaliland in badan kuma baraarugsana xaqa uu leeyahay qofkii waa la xiray waa run dambi buu galay laakiin macnaheedu maaha in xuquuqdii dhan laga qaaday waxaa la yiraahdaa ama mabaadiida xuquuqda bini'aadamka waxaa ka mid ah qofka iyo xaqa asaasiga lama kala qaadi karo marka qofkii isagoo la xiray wuxuu xaq u leeyahay inuu daryeel caafimaad helo wuxuu xaq u leeyahay in maxaa la yiraahdaa lawyerkiisa ama qareenkiisa ama cid uu doonayo la kulmo wuxuu xaq u leeyahay inaan la jabdinin wuxuu xaq u leeyahay maxaa la yiraahdaa meesha dadka loogu talagalay saliska dadka loogu talagalay in lagu xiro waxyaabahaasoo dhan qodob kale oo aada u muhiima baa jira qodobka 29aad ee dastuurka qodobkaas wuxuu ka hadlayaa xurmeynta hoyga hoygu ama gurigu waxa weeyaan halka uu muwaadinku ku nool yahay waxa uu dastuurku siiyay xaq qooni ah qodobkaasi wuxuu qaybsa wuxuu leeyahay yacnihii waa wax aad iyo aad waa qodob aad iyo aad muhiima hoyga iyo meelaha kale ee la degan yahay waxay xaq u leeyihiin xurmeynta waxay leeyihiin xurmeyntooda lama ma banaana basaasidooda ma banaana maxaa la yiraahdaa basaasidooda baaritaankooda iyo gelidooda ilaa uu askariga ama cidda baaraysa ay sidato sharciga ay ku baari lahayd ay sidato marka waxaynu u baahannahay inay muwaadiniinta Soomaaliland ay aad iyo aad saa ugu baraarugsanaadaan haddii aan sii socono qodobada aadka u sii muhiimka waxaa ka mid ah qodobka 60aad ee qaybtani ku soo xidhmayso qodobkaas wuxuu si gooni uga hadlaa xuquuqda ay leeyihiin dumarku qodobkaas 3 farqadood buu ka kooban yahay qodobkaas waxaa sida gooni loogu sii tilmaamay wax weyn ahmiyadda uu leeyahay xuquuqda dumarka ahmiyadda uu leeyahay ee ah xuquuqda dumarka waxaa jira diinteennu alxamdulilah dad muslimiina ayaynu nahay dumarka meel wanaagsan bay dhigtay laakiin dhaqanku wax weeye wax ka yimid maskax bilaadan wax wanaagsanna uu leeyahay wax khaldanna uu leeyahay marka waxa badan waxyaabo badan oo dhaqanka ku jira oo dumarka dhibaya oo dumarka ku tacadiyaya oo dumarka maxaa la yiraahdaa dhibaato maskaxeed jireed iyo maaleedba u geysanaya marka qodobkaas wuxuu aad iyo aad u dhiirigelinayaa in maxaa la yiraahdaa muwaadinka gabadha Soomaaliland ama muwaadinada Soomaaliland ay leedahay xuquuq iyo sharaf dheeraada oo in loo ilaaliyo u baahan farqadiisa labaad oo kale waxay sheegaysaa inay dowladdu waajib ku tahay inay dhammaan meesha ka saarto dhaqan kasta oo ku salaysan caadooyin oon diinta islaamkana shaqo ku lahayn kaasoo waxyeelaya gabadha horumarkeeda caafimaadkeeda iyo maxaa la yiraahdaa jir ahaan iyo maskax ahaanba marka qaybtaas ayaa ugu muhiimsan oo ay tahay muwaadin kasta oo Soomaaliland u dhashay in uu barto waxna ka ogaado sida uu ugu noolaan karo maxaa la yiraahdaa si aad iyo aad u qurux badan qofku marka xuquuqdiisa yaqaano waddanka ku leeyahay markaan waa aqoon isku mid ma dabcan aad ku mahadsan tahay hiboy waxaad door jir ku soo celcelisay xaqa xuquuqa insaan abu hurayra radiallahu canhu baan ka soo dhiinay waxaa sallallahu calayhi wasalam kullu muslim cala muslim xaraam maaluhu wadamuhu wacirtu muslim kasta waxaa ka xaaran ah inuu ku tacadiyo dimiga dhiigga walaalkii ardigiisa iyo karaamadiisaba udugtay xagga ka taagan tahay diinteenu markay eegto karaamada qofka sida loo ilaaliyo dadkuna wax kale ayay ka aaminsayin markay maqlaan kalmada xuquuqa insaan bar marka faahfaahin kuud naga siin macnaha xuquuqa insaan waa run waxa weeyaan waa kelmad markay dadka in badan ay maqlaan ay sasaan ama ayna indhaha saa u taagaan kelmaddan xuquuqda ama xuquuqaadka ama xuquuqda bini'aadmigu waa kelmad taariikh dheer soo leh waa kelmad ama xaqa bini'aadmiga oo la ilaaliyaa adduunka iyo aakhiradaba waa lagu liimaanaa maaha inaynu kelmaddan ama maxaa la yiraa xuquuqda bini'aadmiga aynu ka maqalnay oo keliyata waddamo reer galbeed oo inta badan lala xidhiidhiyo waxa weeye wax kitaabkeennu sheegay ilaahay marka uu leeyay walaqad karamnaa bilaadama waan karaamiyey buu ilaahay bilaadmiga waan karaamiyey karaamadaas waa xuquuqda iyo sharafta uu qofka bilaadmiga ilaahay siiyey
marka wax weeye wax diinteena sheegayso wa wax quraankeena sheegayo wa wax ku waajib qofka sida xadiiska aad sheegtay qofka muslimka qofka kale walaalka muslimka waxa ka xaraana lidamahu wa maalahu wa irdahu inaanu maalkiisa dhicin inaanu sharaftiisa waxba yeelin iyo in aanu maxa la dhaadaa dhigiisa daadin marka xuquuqda bil aadmiga lagu sheegayna waa karaamo iyo ilaalin karaamada iyo ilaalintaana ilaahay bay ina siiyay laakiin waxa jira oo in badan dadku ay isku khaldaan marka la leeyahay xuquuqda bil aadmiga waxa dadku moodaan xuquuqda bil aadmiga inaanu ilaahay ina siinin ama aanay kitaabkeena ku xisneyn ama la leeyahay diintaani ku jirin war diintanu diinta islaamku waxa weeyaan waa diinta ugu wanaagsan ee ilaahay soo dhameystiray ee xuquuqda bil aadmiga meel dhigtay laakiin maxay dhibaatoodu ka timid waxa dhibaatoodu ka imaneysa tacad qof bil aadmiga ku sameeyay qof kale bil aadmiga halka cabashadu taalana waa halka halka cabashadu taalana waa halka marka ilaahay intii uu ino sheegay iyo sidii diintu ay tiri in qofka bil aadmiga xaqiisa loo ilaaliyo bay isku soo biyo shabanaysa dhammaan xuquuqahan ama reer galbeed ha sheegaan ama meelo kale ha ku qornaadeen marka la isku soo wada ururiyo biyo meel gudan bay ku soo ururaane waxa weeyaan inta uu kitaabkeenu ino sheegay markaas aynu maskaxda ku haysano oo aynu ku faano xaqa qofka bil aadmiga cidda ugu horeysa ilaalisa waa diinta islaamka sida aynu ilaalinayna ay diinta u ilaalisana inaguna inaynu samicna waadacna intaan idhaahno aynu ilaalino aad buu mahadsantay hibo waxaan kaloo jeclaan lahaa haddaad noo yar bildaamin kartid dad badan baa waxay ku mamaan inta stok la furo stok jumuunta somaliland somaliland miyay u bisashahay haatan in stokeeda la furo waa su-aal taagnayd waayadanba in dad badan ay keeneen fikir ah in somaliland dastuurkeeda la furo anigu hibo ahaan markaan aqoonta aan deegaan bulshada u leeyahay ee waddanka u leeyahay ee sharci aan dib ugu yara noqdo waxaan aaminsanay waqtigan inaanu ku habboonayn maxaa yeelay kow waqtigan dadkii waxaad moodaa in arrimo siyaasadeed ay si yaro kala fogeeyeen markasta oo dadku arrimo siyaasiyada kala fogeeyaan waa markasta oo hadhowtoole aan wax badan la isku waafaqi karin dastuurkuna waxa weeyaan mid ka mid ah tiirarka dowladnimo ee hadhowtoole masiir iyo dhaxal u noqonaya maxaa la yidhaahdaayeen waddankan oo looga tegayo marka waxa weeyaan in ilaa waxyaabaha lasoo saxayo kow inaan la furin laba waddankii waxaa ka jira abaaro fara badan marka waan waxaaban aaminsanahayba in dadka maxaa la yidhahdaa gurmad kale iyo si dadkan wax loogu tari lahaa la galo midda saddexaadna waxa weeyaan dad badani maba fahansana horta dastuurku maxiya way dastuurkan ha la furo sidee loo furayaa halkee laga taabanayaa dhinacee wax laga bedelayaa maxaynu u baahannahay maxaad brisibalaha ama aada u haysaa maxaa la yidhahdaa aad ku beeskaraynaysaa waxaan oo dhan kumaba qeexi karaan marka bal horta intaan furid lagu degdegin wax badan ha la isla fahmo waxaan doonaya su-aasheeda ugu dambeysa waxawaaye waxaad noo soo sheegtay dastuurka qeyb uu kala leeyahay iyo sida uu kala baxo inta ugu muhiimsan muwaadin kastaa tahay inuu maskaxda ku hayo u maxay khatarta ay leedahay qofka muwaadinka markuu dastuurkiisa una garanay wallahi horta waa wax arin aad u xanuun kulul qof muwaadin ah oo waddankii ku nool sida maanta dadka sare somaliland u badan yihiin weeyaan inaanu dastuurku garanayn dee waxay macnaheedu tahayuun inaad waddankii marti ku tahay waddankii aada u dhalatay inaad marti u tahay laba khatarta kale yeelanaysa waxa weeyaan qofkii inuu maxaa la yidhahdaa uu tacadi badani ku dhaco saddex khatarta saddexaad yeelanaysa waxa weeyaan in qofkii aanu maxaa la yidhaahdaa aanu garanaynin oo isagu laftarkiisa uu dembi ku dhaco oo waajibaad dastuurku saaray uu ka dul tallaabsado iyo mararka qaar xaq dastuurku siiyey in haddii laga dulmo maxaa la yidhahdaa uu garan waayo uu haystaba waxaan inay tahay hab maamul noocan u samaysan marka waxa weeyaan qofkiina marna isagiibaa wax dulmi kara oo maanta waxaan aaminsanahay dhibaato badan oo dhallinyarada somaliland haysata hadday tahay ciyaalka iskooxaysan ee isdilaya askarti iyagii dib ula sii dagaalamaya haddii maadada sifigiska iskuullada loogu dari lahaa oo qofku muxuu xaq uleysa maxaa waajiba uu fahmi lahaa inay maanta dhibaatadaasi yaraan lahayd ayaan maxayd aaminsanahay marka waxa weeyaan inuu qofkii marti noqdo inuu qofkii mar isagii uu wax dulmo marna la dulmo ayay noqonaysa marka waa dhibaato aad u weyn mar saddexaad buan ku mahadcelinaya inta waxaa nagu dhammaaday xilqadeena koowaad ee barnaamijkeena sharci maal intaan kuwan kale isku arkin waxaanidin soo xasuusin lahaa xaqaagu wuxuu ku dhammaaday xaqa qof kale meeshu ka bilaamo fadlan aynu isdhowno is ilaashano sidaas iyo nabadgelyo